جنرال عبدي حسن محمد حجار تليها عيدن كبوليس كصوماليات ايا كولان لقاتي مدحدة امي صوم يوليبا وكيل كغار كاه قدوميها ميدوغ افريكا امباساتور فرانسيسكو ماديرا اي وهليان سراكيل سرسرة اي هولغل كا امي صوم سي قوض هلان اريمها الدروشوين كدالكا تلي حجار ايا كولان كاو لقاتي مدحداني وحا وكلاها اللي سيدي اي وقع عنسين لهايين اريمها الدروشوين كدالكا يوليبا سوغيدا امنيقا قود دورشادا madaxda amisom iyo wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha midowga afrika ambassador francisco madeira ayaa taliyaha u balan qaaday in ay gacan buuxda ka siin doonaan sugida amniga guud ee soomaaliya gaar ahaan arimaha doorashooyinka la filayo in dhawaan ay ka qabsoonto gudaha dalka kulanka looga arinsanayo arimaha doorashooyinka dalka ee u dhaxeeya madaxda dawladda soomaaliya kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir uu ka soconaya teendhada afisyoni ee magaalada muqdisho waxaana kulankan uu ku soo aadayaa iyadoo wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya uu shaaciyay in hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya ay diyaar garow buuxa ugu jiraan sugida amniga doorashooyinka dalka aadan Cali Axmed VOS TV magaalada Muqdisho